saddex tawxiidooni mayno afar tawxiidooni mayno shan tawxiidooni mayno aqiidada qaldar takfiirka ma doonayno isgaalaysiinta ma doonayno khawaarij ma doonayno ahlu sunna wal jamaa dawladda macaa ka badan yihiin ahlu sunna wal jamaa soomaaliya dawlad iyo shabaab kullu ka badanah hadii masaajid dambe la furo kulli waa gubayna dhulka la sibayna insha Allah hadii masaajid dambe waahabiya la furo bal hal la ogaado kulli dhulka la sibay ciida la sibay waxa laga dhigaa qashin qub hadii masaajid isku dayaan in waahabiya masaajid furto waxa laga dhigaa qashin qub suuliyaal laga dhigaa waxa weeye qoladii iska lahayn waxa weeye maxabiis laga dhigaa oo bas ku dayda war diinka islaamka ma difaacayna ma isku dhiibayno bidca iyo gaala iyo khawaarij wixii dooni mayno aqiidada qaldar takfiirka ma doonayno isgaalaysiinta ma doonayno khawaarij ma doonayno ahlu sunna wal jamaa dawladda macaa ka badan yihiin ahlu sunna wal jamaa soomaaliya dawlad iyo shabaab kullu ka badan hadii masaajid dambe la furo kulli waa gubayna dhulka la sibayna insha Allah hadii masaajid dambe waahabiya la furo bal hal la ogaado kulli dhulka la sibay ciida la sibay waxa laga dhigaa qashin qub hadii masaajid isku dayaan in waahabiya masaajid furto waxa laga dhigaa qashin qub suuliyaal laga dhigaa waxa weeye qoladii iska lahayn waxa weeye maxabiis laga dhigaa oo bas ku dayda war diinka islaamka ma difaacayna ma isku dhiibayno bidca iyo gaala iyo